tani waxay fursad noo siinaysaa inaan nafsadeenna aan barano. Haddii aad doonaysay inay dadku ku jeclaadaan, number one, adigu jeclaaw naftaada. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome back to my YouTube channel again. Welcome to Shu'aib Eat Back. Yes. Maanta waxaan jeclaystiina idinla wadaago isbeddelkii aan soo sameeyey sanadihii aan soo waday iyo intay ugu qaadatay qasaaradii aan la kulmay, faa'iidadii aan la kulmay, iyo waxyaabihii aan soo sameeyey oo dhan, insha Allah. Arrinta koowaad oo aan idin bilaabi rabo waxay tahay training-ka iyo sidii aan ku bilaabay. Sanadii 2017 waxaan bilaabay training-ka si consistency. Si consistency waxaa ula jeedaa si toos ah ayaan u bilaabay training-ka. Hase yeeshee, waxaan la kulmay caqabado tiro badan, dhibaatooyin, inaanan aqoon u lahayn training-ka, iyo waxyaaba tiro badan. Arrinta koowaad ugu adkaatay waxay ahayd inaan training-keyga saxdo sidii aan u training gareyn lahaa. Anoon aqoonteeda lahayn ayaan bilaabay. Sidaas ay ahayd, waxaan ahaa qof caate ah, dhirkiisuna uu yahay 1.85 mitir ayaan ahaa. Laakiin culayskayga ayaa saa'id u hooseeyay ama miisaankaygu wuxuu ahaa 52 kilo. Waa dareemi kartaa 52 kilo qof dhirkaas leh sida uu noqon karo. Dabaysha ayaa i tuureysay. Xilligaas waxaan sameeyey training-ka ayaan tegey. Markii aan training-ka tegey, waxaan bilaabay in aan mashiinta orodka koro. Waxaan ahaa qof caati ah, mashiintii orodkan koray. Waxaan sameynayaa waa cardio. Sababta ii geynaysa waxay tahay aqoon uma lahayn training-ki iyo wuxuu ku saabsan yahay. Wax badan ayaan mashiinta saarnaa jiray, hal saac iyo bar. Mashiinta markaan kasoo dego, waxaan toos u aadi jiray baaskiil oo aan ku diri jiray. Waxaan aaminsanaa inuu lugaha ii dhisayo, laakiin ma aaminsanayn inuu miisaan iga dhimayo. Markii aan muddo waday, waxaan dareemay miisaankaygiina hoos u dhacay oo aan gaaray ilaa iyo 46 kilo. Anigu ma ahayn qof iscaateynaya oo miisaan iska dhimayo, laakiin waxaan doonayay inaan jirkayga koriyo, inaan murqaf weyn yeesho, inaan at least miisaankayga kor soo qaado ayaan isku dayay. Laakiin dhibta ay leedahay, wax markii aanad aqoon u lahayn oo aad iska gashid, taasoo kale ayay dhalaysaa. Waxaan sameeyey mashiinta orodka ayaan koray, saacad ayaan saarnaa, saacad iyo bar. Waxaan ku daray baaskiil haddana mar kale. Markii intaas soo sameeyo, kadib ayaan imaanayay inaan biro qaado. Biro aan qaadayna wax yar aan qaadi jiray, waa iska soo bixi jiray. Xaafadda markaan imaado, cunto wanaagsan igama horeyso, cunto Soomaali iga horeyso. Waxaa ula jeeda waa garanaysaa bariis iyo baasto, mar xataa cunto toosa ma cunayno. Jirkaygii waxaa ku dhacday markii inuu miisaankii aad hoos u aado. Waxaan tegay 46 kilo. Dhirkaygana sidaan hore idinku sheegay waxaa waaye 185 ama 186 ilaa meelahaas. Qof dheerna waa ahay miisaankiigana hoos u tegay. Taas markii ugu dhacay, dadka waxay ugu dhaheen, Shu'aib, maxaa kugu dhacay? Jim aad aadaa, isbeddelna ma keenaysa, waa sii caatoobaysa, waa sii nimanaysa. Adiga jim laguma tala gelina, isbitaalkaaga aad. Haddana xaqiiqatan hadalkaas wuu i dhibay ee dadkii ugu dhaxaan. Then waxaan sameeyey training-kiiga kusoo noqday, waa sii wada hawshii. Waxaan aaminsanahay baskiilkana wada inuu lugihii dhisayo, orodka, inafaadkii baabi, inafaadna malihi, aada caato ahay. Then waxaan sameeyey markii dambe, anoo kasoo baxay mashiintii orodka, bir xabadka qaaday maan, waxaan arkay nin huush ah oo macalin hore soo ahaay. Wuxuu igu dhahay intuu ii yeero, yiri wayaa kaale, adiga caate ah, mashiinta orodkana waa koreysaa, mar walbana mashiinta orodkan kugu arkaa, maxaa ka wadaa? Wuxuu dhahay, adiga ma waxaa u timaadaa jimka, maxay tahay what's your goal? Ugu dhahay, yacni maxay tahay muhiimadda u timaadaa jimka? Adiga waxaan dhahay inaan murqa samaystaan rabaa. Markaas ugu dhahay, waxaan kuu malaynaa inaan kuwan marathonka ka qayb gala inaad noqonaysaan, kuu malaynaa ma inaan murqa samaystaan rabaa. Mashiinta orodkan waa saanata, saana caate u tahay, ninkan dheerna waa tahay. Waxaa macquul maaru dhahay, wax ka bedel. Maxaan bedelaa, ma garanayo. Anyway, sheeko dheer aan dhexmartay, ninkii wuxuu dhahay, waxaad u baahan tahay inaad cardio gibi ahaanba joojiso. Markaasaan dhahay, cardio see gibi ahaan joojina. Cardio-ga waxaa loola jeedaa mashiinta orodka, yacni marka ordaysid baaskiilko kaleeto, exercise-da short rest-iga, yacni waxa jirkaaga dhidida ku sameynayo, baruurta aad ku gubaysid ayaa loogu talagalay, ama connection-ka wadnahaaga aad kusoo korinaysid ayaa loogu talagalay. Wuxuu ugu dhahay, taas gibi ahaanba jooji, waayo adiga aad caato u tahay, waxaa u baahan tahay cunto badan inaad cuntid, inaad samaysid, maxaa la dhihi jiray, biro culus qaadid, cunto badan aad cuntid, hurdadan waqtora aad jiifatid. By the way, ninkii wuxuu igu dhahay, taas sameeyo ayuu ugu dhahay. Anyway, wuxuu igu qoray program uu ii sameeyey, waxaan maalintii training garanayo, waxaan sameynaya ayuu ii sameeyey. Xaqiiqatan lacagna uma uusan iga qaadan ninkaas, si bini aadanimaha uu i caawiyo.
then waan ugu mahadcelinaa welibana aad iyo aad ugu mahadcelinaa markii uu taas ii sameeyey waxaan bilaabay markii inaan raaco cuntadii inaan wax ka bedelo inkastoo cunooyin kale ihi qoray markaasaan dhahay aniga ma cuni karo doofaar iyo wixii lamida muslima ahay markaasu dhahay okay iska bixi dhib malahan trinikeegii iyo cuntadii sidii aan ku raacay maasha allah xoogaa isbedelaan soo dareemay markaan xoogaa muddo soo waday markay tahay bishii lixaad samarka markay ahayd waxaan sameeyey sweden ayaan aaday sida aad ka arkaysaan muuqaalkan sweden markaan tegay waxaan sameeyey baashaal iyo waxbaan u baxay adiga xaflada iyo waxbaan ka qaybgalay kowda luuliyo iyo howlo kale laakiin siyaasi tahay waxaan sameynayay trainer watay yacna waxaa jirta meel bannaan oo lagu training gareeyo dadka bull upka iyo muscle upka iyo waxyaabaha sameeyo ayaa sameeya waa idsuniya noocaan oo kale waaye birahaasi ku training gareeyaan dhabarka oo kale yacna waa trainer oo outsideka waa bannaanka lagu sameeyo so trainingkaas ayaan sameynayay wiil aan markaas la joogaya wuxuu igu dhahay saaxiibow adiga fasax maa u timiday mase inaad training gareysa oo timid inagu jiima ku waalatay iga tagna waa waalantahe markaasaan dhaha saaxiib mawani waxaan wax ani aan raba inaan guul ka gaaro qofkana markuu raba inuu wax guul ka gaaro haddii uu joojiyo way ka halaabaan marka inaan joojiyo ma rabo waxaan jeclahay inaan guul ka gaaraan rabaa markaasuu igu dhahay ani adiga weligaa isma fahmayna marka dee nagu kala waday haddaan isfahmay baadaway marka howshiinaan sii watay waan soo noqday waxaan imiday oslo aniga waxaan deganaa waqooyiga so osla imiday oslo xoogaa aan joogay ayaantas laakiin training ma sameyna oslo i think inaan saddex bil waxsaasi joogay markii aan soo noqday oo kusoo laabtay trainingkeygii haddana sidii ayaan usii waday 2017 august ayaan adana sidii usii waday khaladaadka aan galay marka wuxuu ahaa trainingka marka aan sameynayay lugaha badanaa ma training garay jiran waa ka boodi jiray himad ma saari jiran xabadka iyo jirka la dhisi jiray fasaxa intaan ku jirina waxaa lagu yiri hey miya waxoogaa jirkaa kor waa dhisan yahay laakiin ku nuqahay lugaha haddii kale saana kugu dhacayso okay dadka way mahadsan yihiin dadkii saasi gu yiri really waana jecla qofka marka weak pointkiiga ii sheego ama meelaha kaliita uga ii sheego yiraahda iska dhis waayo qofkaas waa qof hormarkaa ka qayb qaadanayo waxaan dhahay aad iyo aad u mahadsan tihiin dadkii intaas ii sheegay waan imid waan soo laabtay inaan squad qaadaan bilaabay inaan lugihii training garaan bilaabay sidan fiidiyowida aad ka arkaan ama muuqaalada aad soo geliyi badanoo youtube aad ku arkaan waan qaaday ilaa aan miisaankaygii kordhiyo ilaa aan culays badan qaado 2018 qorshahaygu marka uu ka duwnaa qorshayaashii kale meeshaan joogay inaan kasii socdaan rabay inaan meel u baxmo qorshaysan keliya waxaan go'aansaday inaan foka saaro kiilooyinkii kordhiyo bulkin wax la yiraa aan galo ama isweyneyn cunto badan aan cunaysaa bulkinka waxaa laga wadaa inaad cunto badan cunto culays weynaa qaadid jirka aa korisid adig taasaan bilaabay 2018 ilaa haddana waa ku jiraa so 2018 kaas ayaan kusoo guda jiray waa trainingkii waan sameeyey miisaankii badnaa waan qaaday cilmigeedii almost waa soo yeeshay cunooyinkii waan kala bartay trainingka waxaan sameynay waan kala bartay intay isku raacaan waan kala ogaaday restig aan u baahnay waan kala ogaaday yacni adi experience yaa soo yeeshay laakiin khibraddaa soo yeeshaa waxay igu qaadatay almost 2 sano ku dhawaad igu qaadatay then taas markaan sameeyey way ii fududaatay marka waxii aan sameynayo 2018 markaa waa markii ahayd inaan youtube channel sameeyo marka youtube channelka wuxuu yimid 2018 si arkaysan waxaa ku qoran 2014 laakiin 2014 waan furay yacni accounting aan samaystay aan ku furtay laakiin ma isticmaalay youtube 2014 laakiin youtube video ugu horeeya sidaad ka arkaysan waxaa soo geliyey 2 January sidaan u malaynayo adiga january gudaheeda soo geliyey 2018 muuqaalkii ugu horreeyay dad badan ay ugula taliyeen ay yiraheen okay shucayb adiga isbedelaa samaysay welibana meeshaa ka timid aan naqaanaa sidaa isku bedeshaa ognahay yacna waxaa experience soo yeelatay asxaabtaad uga faa'iiday dad badan dhalinyaraha jiro wadada dheer oo soo martay haddii arkaanna dad aan u adkaysan karnaa jiro dad aan dulqaada karnaa jiro markii 2-3 bil haddii isbedel dareen waayaan dadkii istaagahaa jiro so waxaad u noqonaysaa dhiirigeliye waxaad u noqonaysaa inay wixiisan ka caajisin waxaad u noqonaysaa in yacni qof rule model ah oo yacni ku daysadaan ay dhihi karaan okay qofkaan ma wuu sameeyey adigana waa samayn kartaa qof iga yacni jir liitay ma jirin aniga mana aaminsanaba inuu jiro waayo kiilooyinkaga qiyaas canug yariisa 46 kilo meelahaas ilmaha yararkaa joogo oo 10 iyo 12 jir ilaa 8 jir ah kiilooyinkoodaan lahaa dhirarkaygana saayida u ahay xaqiiqatan miisaanna ma qaadi karin markaasoo kaleeto haddana maasha allah culays badanaan qaadaa laakiin maxay ku timid dadaal iyo wax walbay ku timid wax walbana waa dadaal adigu hadsdiibin soo adigu hadsdiibin hadhihin waxaan waqtibaa iga dhammaanayo wax adduunkana wax walba waa samir wax walba adduunka waa samir hadsdihin biri baan gaaraya mise birida baan gaaraya yacni adduunka waxa la qabto waxaa ugu fudud
wax yaana aad target ka dhigato waqtiga ugu fudud. Haddaad laba sano qabsatid, isla markii ayuu ku yimid arkaysaa. Haddii aad saddex qabsatid, ayuu ku yimid arkaysaa. Laakiin dadaalkeeda lahaw adiga. Consistency u samey. Inconsistency ha noqon. Yacna toos waxaad u samey, si joogtaa u samey. Haddaad marka joogsatid, wixii hoos u soo diga. Marka mar walba ku dadaal inaad kor u socotid. Muuqaalkan waxa usoo duubay muhiimaddiisu waxay tahay inaad adiga marka talaahan ku sii daawanayo. Intaasoo dhibaatahan soo maray, waan usoo dulqaatay, wax walba aan usoo sameeyey. Laakiin adigu ha isdhiibi. Dhalinyar badanaa jirto dukaanay tegayaan, dharay soo iibsanayaan, dharkay soo iibsadaan, kala bar harqaankii ku maqan yihiin way tuurayaan. Now ha samaynin. Adiga jirkaaga gey, yacna dharkaaga jirkaaga kuri heer uu la ekaada dharkaaga. Hadda shaygaana wataa waa M, still wuu yaryahay, waa inaad soo iibsada shay ka weyn. Markaan doonayo inaad soo iibsadani, ma ahan inaan jirkii aan gelinayo, laakiin waa inaan jirkii xoogaa muruqa aan ku dara si uu dharkaasi la ekaado. Ma rabo inaan taa dukaanka tago, aan shaygii soo iibsado, aan soo gaabiyo. Wax faa'iida kuma keenayo. Adigu jirkaaga kor u qaad, horumaray kuu tahay, adiga naftaada horumar u tahay, caafimaadkaaga horumar u tahay, bilicdaada horumar u tahay. So taas ku dadaal. Teeda kaleeto, haddii yacni fiidiyogan keliya kuma saabsana inaad jiim tahay, yacni waxbarashay tahay, ha ka caajisin, shaqay tahay, ha ka caajisin, waxbaa rabtaa inaad qabsatay, ha ka caajisin. Tani waxay fursad noo siinaysaa inaan nafsadeenna aan barano. Haddii aad doonaysay inay dadku ku jeclaadaan, number one, adigu jeclaaw naftaada. Adigu jeclaaw naftaada, kadib ayaa dadku ku jeclaanaya. Waxaan isku daynaa qaladka ugu weyn oo aan galnaa waxay tahay waxaan isku daynaa inaan ogaano waxa dadka kale ay xiiseeyaan, innagoon ogaan waxaan anagu xiiseyno. Waxaan isku daynaa inaan barno waxa dadka kale farxad geliyo, innaga oon baran waxa anagana farxad geliyo. Laakiin ogow, xigmadda ugu weyn ee noloshaadu waxay tahay adigu markaad ogaatid waxa nafsadaada farxad geliyo, waxay nafsadaadu u baahan tahay, horumarka nafsadaada markaad taada hagaajisid ayaa tu kale wax u qaban kartaa. So waxaan ku leeyahay, keep going, noloshaada ka dhig mid sarreyso, caajisi. So waxaan ku leeyahay, muuqaalkan waa ogahay inaan kugu dheereeyey, ka raali noqo haddii aad daawatay. Laakiin waxaan rajaynaa in pointi kaaga soo baxday, pointigaasna inuu adiga ku anfaco. Waxaan jeclaystay inaad fikraddaada quruxda badan ila wadaagtid, waayo waxaad tahay, aan aaminsanahay inaad tahay qof iga caqli badan welibana boqol jeer. Marka sidaas awgeed, waxaan rabaa inaad ila wadaagtid fikradaha aad jeceshahay inaan adiga kula wadaago. Commentiga igu reeb ama Instagramka igu soo dir. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan channelka subscribe saab, videogana like, commenti iyo share. See you next video!